koox muusig la'aanteed ayaa danta igu kaliftay inaan playback ku heeso ama afka CD shidan aan ku dhaqdhaqaajiyo. Waan dhibsaday arrintaas, waxaanan dareemay inaan khiyaamay dadkii ka soo qayb galay barnaamijyada. Magacaygu waa Xasan Nuur Maxamed, kuna magac dheer Aar Maanta. Waxaan ka mid ahay fanaaniinta Soomaaliyeed ee qurba joogta ah. Waxaan horey ugu jiri jiray koox la oran jiray Aar. Markaan kooxdaa kala tagnay, annaan halkii fankii ka sii waday ayaa ummaddii fankayga xiiseyn jirtay waxay isugu kay dartay magacii kooxda iyo heestii ugu horreysay ee aan ku soo caamaxay la oran jiray maanta. Magaca Aar Maanta halkaas ayuu ka yimid. Heesahaygu waxay isugu jiraan wacyigelin iyo jacayl. Inta badan waxaan ka heesaa qisooyin dhab ah. Tusaale, heesta deeqa iyo muuqaalkeeda waxaan ka sameeyey markii jinsiyaddayda iyo diinteeda daraaddeed la igu dhibay dhoofka. Ummad badan oo Soomaaliyeedna lagu xanibay garoomada diyaaradaha adduunka sharci kasta ha wataan. Taasna waxay caddaysay ama baasaboor Mareykan lahaw ama dhalasho Yurub ha lagu siiyo inaad weliga ahaanaysid Soomaali. Si aan u xasuusiyo ummadda cisadii iyo sharaftii naga luntay, heesta deeqa waxaan ugu magac daray Somali Airlines oo ahayd astaamaha dalkeena lagu yaqaanay kuwii ugu wanaagsanaa. Waan jeclaan lahaa inaad bandhig fanaad ku qabto magaalooyin badan oo ku yaal dhulkeena hooyo. Walow ay marii suurta gashay inaan ka qayb galay bandhig fanaad lagu qabtay magaalada Tiktiga. Koox muusig la'aanteed ayaa danta igu kaliftay inaan playback ku heeso ama afka CD shidan aan ku dhaqdhaqaajiyo. Habeen iyo dhowr habeenoo kaleba waan dhibsaday arrintaas, waxaanan dareemay inaan khiyaamay dadkii ka soo qayb galay barnaamijyada. Waxaan ku gaaray inaan helo koox si toosa wax iigu tunta. Taasna waan ku guuleystay, waxaana ii suurta gelisay inaan ka qayb galo xaflado heer caalami ah. Anigoo matalaya ummadda Soomaaliyeed, haddan soo socota waxaan ka tumi doonaa bartamaha magaalada Lasta ee dalka Ingiriiska. Bil kadibna hadduu eebeydmo, waxaan xaflado ku qaban doonaa dhowr magaalo oo ku yaalla gobolka Minnesota ee cariga Mareykanka. Heesaha xafladaha calanka boodboodka ah iyo heesida musharixiinta ama fanka sida telefoonada igu shubta ah uma arko wadaninimo. Damiirkayguna wuu diiday inaan shilin u doonto meel shacabkayga lagu qaybinayo. Waxaan wadaninimo u arkaa heesaha wacyigelinta ah ee wax u taraya ummadda. Heesaan qaado waxa ugu faa'iido badnayd heesta taariibka, waayo waxaan la kulmay dhalinyaro badan oo ii sheegay in heestaa daraaddeed ay uga baaqdeen taariibka. Heesta taariib waxay kaloo ii suurta gelisay inaan la kulmo shacab badan oo arrintani saamaysay
خاصة كوا كجرة حروين قحوتي ويكمد هايين فنانين عن فنكودة هذا قدرين تلابوين هرمارا وحاتا بقلين كارا تبابو شها خونتيو ديسي غايو تعليتي تبابو شها خونتيو ديسي غايو تعليتي انتان اولا لها انتهريب وكتشري وحايا عداتي تهريبياشونا آمينين انسي ذكاليه هرماركو غاري كران ايتهاي دون الشدة شرعي دولة قلبيه تاسنا واحد تسالي نوغو فلان إن مدحذيني يمسوليين تاني وقس الرئيسي ما أنت بدن كود وطان شرعي ششيه دولشة تهريبك أنت متعلنك ربتشوغة لغوهر مرينيو متعلنك خرنشوغة أنت فنانك ربتشوغة لغوهر مرينيو فنانك خرنشوغة أنت سياسيك ربتشوغة لغوهر مرينيو خرنشوغة تهريب كوس عندنا سحارا دكيسيو إسكوديب كمغفا نكادا يسالو مغل نكادا يسالو مغل هدي لدوني تهريب كوينو استاغو ودنني مدان شيغي نانا اي داعات هاي وين قربتشو كستودول كي نحلو هيا وشرعيك الشيشيس كديدا مدادا مسونتو نحن بيلا دوبتي مدادا مسونتو نحن بيلا دوبتي وحنا المانتو وقباقي يا مدحذينا إن هرمود النقدان تلابداس سيهي تسالة وقو النقدتو اللي انت مانتو اسكو ديسا إن تهريبان Oh!